kulan oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Galkayo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankaasi oo ay shir guddoominayeen wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeenada caafimaadka ee Galmudug iyo Puntland. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Galmudug iyo Puntland, Dr. Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac iyo Dr. Jaamac Faarax Xasan oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in bulshada labada maamul ee ku dhaqan magaalada Galkayo ee xarunta gobolka Mudug sidii ay u heli lahaayeen adeegyada caafimaadka ee ay u baahan yihiin bulshadaasi. Waxaan bogaadinayaa inay reer Galkacyo markii horeba horseed u ahaayeen inaysan siyaasadeyn ama miratakor lagu sameynin bixidda adeega caafimaadka ah labada dhinacba, oo markii horeba idinka dhexaysay wada shaqeyn qurux badan. Waxaan idinka rajeynaynaa oo idinka codsanaynaa inaad wada shaqeynta iyada ahayd aada laba jibaartaan, aad sare u qaadaan. Anigu NGO-waal waan aqaanaa, Soomaaliya dhaqankay ku shaqeyso waa dhaqanka NGO-yada. Dhaqanka NGO-yadana wuxuu aad u maraartay u bogaadiyaa waxyaalaha isgogoysiga, maaragtay in la dhaho yuusan naga bixin warkan, hebel yuusan xagga naga aadin, noo soo celiya bukaankanaga, wax kale gogoysiga oo dhaqan noocaas ku shaqeeya. Magaaladan ay si fiican uga wada shaqeynayeen caafimaadka, gaar ahaan xilligii February, March, April oo COVID-19 aad iyo aad u kacsanaa, in si fiican aad uga wada shaqeynayseen baan la socdaa. Laakiin annagu waxaanu idin ku soo kordhinay keliya waxa weeye aniga wasiirku inaanu idin sii xoojinno si aad u sii wadaan wada shaqeyntaas haddii lahaydmo. Kulanka lagu qabtay magaalada Galkacyo ayaa daba socday kulamo looga hadlayay xaaladda caafimaad ee magaalada iyo kuwa kale ee lagu qabtay magaaladaasi. Sagar Siman Xasan Maxamed, Warbaahinta City.